السلام عليكم سدوا دا صاحب يال وعد كسدوا تان موضوع آد وحي سبطن موضوع عن وكساب سيهاي حقيقة نين مسافر يو نبغينا عليه الصلاة والسلام وكوة الشاكي سنة مسجد نينك أيانا ويدي سنة سؤالا ير إنو أغد جوابو نبغينا نبدقلين حريس كوركيسة ها أهاتي بلسا انت آن أغد قلين موضوع عينا مانتا وحان ربائنا نكوشيغو ogay siis yar kaaso ku saabsan waxaan casharkan dhamaadkiis kula wadaagi doonaa laba codsi waxaan rajaynayaa inaad labadaas codsi iga aqbali doonto balse shuruuddu kubad waxa ay tahay inaad casharka dhameysato si labadaas codsi aad u aragto hadaba ku soo dhawaada casharkeena maanta qormadan waxa ay ku bilaabaneysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh traveler waa ninka musaafirka ah traveler waa musaafir traveler musaafir ونس و كيم وحق يمدي تو ذا مسجد مسجد كايو يمدي نين مسافر تو سي سي او اركو ذا بروفيت محمد نبي محمد نبت قليو نحاريس كوركيسا اهاتي وحان كعد سنية قفو لبا اني كوصاليسو نبيغا نبت قليو نحاريس كوركيسا اهاتي مركي اي مقاشو مجي عيسى انو ذا عشر كينا after greeting سلان تكدب ذا بروفيت نبيغو نبت قليو نحاريس كوركيسا اهاتي was asked waxa uu weydiiyay ninkii musaafirka ahaa where he was come from halka uu ka yimiday ayuu weydiiyay traveler ninkii musaafirka ahaa replied wuxuu ku jawaabay that he came from in uu ka yimiday a very far place gob aad u fog very far at far wa fog place na waa gob sababta uu yimidna maxay tahay just to get kaliya inuu helo a few questions su'aalo yar inuu u helo answered jawaabahooda su'aal yar in looga jawaabo darteed ayuu goob aad u fog uga yimiday ninka musaafirka ah the following talk hadalkan soo socdo is the dialogue waa wada hadalkii ama wada sheekaysigii between u dhaxeeyay the traveler musaafirkii and the prophet iyo nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee hadalka waxaa bilaabaya traveler musaafirka wuxuuna leeyahay I do not want it ma doonayo punishment is ciqaabo ma doonayo to be written in lagu qoro in my account akoonkayga in ciqaabo lagu qoro ma doonayo maxaan sameeyaa marka su'aalaha ayuu weydiinayaa nabiguna jawaab yar oo qiimo badan ayuu siinayaa marka wuxuu leeyahay ma doonayo in ciqaabo la igu qoro akoonkayga dabcan akoonku kaliya ma ahan midka lacagta la dhigto ee qof walba waxa uu leeyahay akoon diiwaaneed loogu diiwaangeliyo wixii dembi ka dhaco iyo wixii ajir uu samaysto Prophet marka nabigu ayaa u jawaabay wuxuu leeyahay behave ula dhaqan well si wanaagsan with your parents waalidiintaada wanaaji hadii aad doonayso inaadan ciqaab wax ciqaab ah lagu qorin diiwaankaaga beejka xiga su'aal kale ayuu weydiinayaa oo wuxuu leeyahay I want waxaan doonayaa to be inaan noqdo noun amongst the people dadka dhexdooda mid looga yaqaano noun waa mid looga garanayo as an intelligent person sida qof caaqil ah intelligent waa qofka caqliga u saaxiibka ah nabigu marka su'aal yar oo qurux badan ayuu jawaab yar oo qurux badan ayuu siinay wuxuu leeyahay always fear allah had iyo jeer ka cabso allah jalla jalaluhu haddana su'aal kale weydiinaya ninkii musaafirka wuxuu leeyahay waxaan doonayaa to be counted amongst in la igu tiriyo allahas favorites dadka alla uu jecel yahay counted la igu tiriyo waaye favoritesna waa alla dadka uu jecel yahay dabcan qof walba waxa uu leeyahay favorite tusaale adiga hadda muuqaalkan daawanaya waxaad leedahay waxyaaba aad jeceshahay allana dad uu jecel yahay ayaa jira waa dadka toobada badan marka wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in la igu tiriyo dadka alla favoriteka u ah oo alla uu jecel yahay markaabu nebigu wuxuu ugu jawaabayaa recite quran akhri quraanka every morning subax walba and evening iyo fiid walba haddii aad doonayso dadkaas inaad ka mid noqoto subax walba iyo habeen walba akhri qur-aanka ereyga recite waa akhri musaafirka haddana su'aal kale weydiinayaa nebiga wuxuu leeyahay waxaan doonayaa my heart qalbigaygu to always had iyo jeer be inuu noqdo enlightened mid iftiimaya markaaba waxaa lagu jawaabayaa never forget death marnaba ha iloobin dhimashada never forget marnaba ha iloobin
never waa marna, forgetna waa illoobid, deathna waa dhimasho. So waxa leeyahay marka qalbigaagu inuu iftiimo hadii aad doonayso marnabaha illoobin dhimashada. Traveler haddana musaafirkii su'aal kale buu weydiinayaa, haddana wuxuu leeyahay I never want, marnaba ma doonayo, to be away from, inaan noqdo mid ka fog Allah's blessing, barakada Alle. Blessing waa barako. Maxaa leeyahay always treat, had iyo jeer ula dhaqan fellow creatures, makhluuqa asxaabtaada ah well, si wanaagsan. Creatures waa makhluuqa Alla uu abuuray, fellowna waa dadka kuu dhowe, asxaabtaada ah ee aad meel isla joogtaan. Marka always had iyo jeer treat, ula dhaqan ama ula tacaamul fellow creatures, makhluuqa asxaabtaada ah well, si wanaagsan, oo micnaheedu waa dadka wanaaji si Alla ku wanaajiyo adigana, oo barakada Alle aadan uga fogaanin. Ejka xiga haddana su'aal kale ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay I never want, marnaba ma doonayo, to be harmed, in ay iwaxyeelayaan, by my enemies, cadowgaygu. Cadowgaygu inuu marnaba iwaxyeelayo ama inuu halis igeliyo, harmed waa waxyeelayn, inuu igeysto ma doonayo, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Prophet nabadgelyo naxariis korkiisa atay wuxuu leeyahay always had a jeer hafaiz, keliya iimaan u lahow, in Allah only, Alla oo keliya rumaysnow. Faith waa rumaysnow ama iimaankaaga, faith waa iimaan. Traveler su'aal kale uu doonayo wuxuu leeyahay I never want, marnaba ma doonayo, to be humiliated, in la iliido, marnaba in la iliido ma doonayo, maxaan sameeyaa nabi Allow. Nabigu wuxuu leeyahay be careful, ka taxadir baa la leeyahay, of your actions, ficiladaada. Actions waa ficilo, ka taxadir ficilada aad samaynayso. Dabcan ficilo isla weyn iyo waxyaabahaas ay ku jiraan haddii aad samayso waa lagu liidi doonaa. Traveler su'aal kale weydiinayaa wuxuu leeyahay I want, waxaan doonayaa my sustenance, and arzaaqdaydu, erga sustenance waa risqi, risqigaygu to increase, inuu ziyaado. I want, waxaan doonayaa my sustenance, risqigaygu to increase, inuu ziyaado. Markaaba waxaa leeyahay always be in wudu, hadii jeer noqo mid weyse qaba. Wudu waa weysqaad, waa af carabi, ingliishaan haddii aad doonaysana waa ablution. Good. Traveler su'aal kale ay weydiinayaa wuxuu leeyahay I want to stay, waxaan doonayaa inaan noqdo mid ku jooga free, xurriyad. Xurriyaddaas uu ku joogaa maxay tahay, waxa uu ka xurooba maxay tahay, of punishment, ciqaab, in the grave, qabriga gudihiisa, walciyaadu billaah. Waxaan doonayaa buu yiri inaan xur ka ahaado ciqaabta qabriga, maxaan sameeyaa nabi Allow. Markaaba waxaa leeyahay always wear, had iyo jeer xiro pure clothes, dar nadiif ah oo daahir ah, pure waa daahir ah. Bejka xiga waxaan filayaa casharka inuu aad u dheer yahay laakiin wuu xiiso badan yahay. Wuxuu leeyahay I never want, marnaba ma doonayo, to be burnt, inaan ku gubto, in hell, naarta inaan ku gubto ma doonayo buu leeyahay. Markaaba nabigu wuxuu ugu jawaabayaa control your eyes, xakamee indhahaaga, antangue iyo antangue iyo carabkaaga, xakamee indhahaaga iyo carabkaaga, your eyes and tangle. Markaaba haddana wuxuu leeyahay su'aal kale weydiinaya haddana how do I get, sidee baan ku helaa buu leeyahay my sins, dunuubtayda, forgiven, in la cafiyey. Erga sins waa dunuubta Allah laga galo weeye, kuwa bini'aadamka laga galana waxaa loo yaqaanaa crime. Marka prophet nabigu wuxuu leeyahay always ask, hadii jeer weydiiso forgiveness, cafis weydiiso from Allah, Allah cafis weydiiso. Markaad weydiisana maxaa lagaa doonayaa, with a lot of humility, khushuuc fara badan. A lot waa fara badan, humility-na waa khushuuc. Another question, I want, waxaan doonayaa people, dadku, to respect me, inay ixushmeeyaan, always had iyo jeer. Maxaan sameeyaa? Jawaab qurux badan ayaa la siinayaa, waxaa la leeyahay always had iyo jeer respect, xushmey the people, dadka. Waa sax, oo dadka haddii aad xushmeyso way ku xushmeyn doonaan adigana. Su'aal kale, I don't want, ma doonayo, to be squeezed, in la igu soo tuujiyo, in the grave, qabriga dhexdiisa. Squeezed waa isku soo tuujin, isku soo dhaweyn, qabriga derbiyadiisa. In la isku soo dhaweeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa squeezed, walciyaadu billah, Allah naga badbaadiye. Markaaba waxaa la leeyahay, nabigu leeyahay reside, akhri suurat almulki, suuratul mulki akhri oven, badanaa oo mar waliba akhri ayaa lagu leeyahay haddii aad doonayso qabriga dhibaatadiis inaad ka badbaado.
traveler ninkii musaafirka ayaa hadalka hadana su'aal kale weydiinay wuxuu leeyahay I want waxaan doonayaa my wealth daqligaygu ama hantidaydu to increase in ay ziyaado ama ay korodho nabigu wuxuu ugu jawaabayaa fisaid akhri suura alwaaqicah suuratu alwaaqicah oo ah idaa waqacati alwaaqicah suuraddaas akhri ayaa lagu yiri every night habeen waliba su'aasha ugu dambeysa weydiinaya waxay tahay I want waxaan doonayaa to be safe in aan ka badbaado and at peace aanan ku nabad galo on day of judgment maalinta xukunka maalinta xukunku waa tee waa yowmul qiyaama maalinta dadka oo dhan la soo bixin doono la iskuna imaan doono bannaanka banka qiyaamaha su'aashii ugu dambeysa ayuu nabigu ugu jawaabayaa wuxuu leeyahay marka always hatija do samay praises of allah ammaanta alle oo u mahadceli allah from laga soo bilaabo morning subaxdii to ilaa laga gaarayo night habeenkii haatana waxaad ku soo dhawaataan labadii codsi ee aan idin ballanqaaday inaan idinku codsan doono dhammaadka cashirkan wa hagaag codsiga muhiimsan ugu muhiimsan inta aanu kuu sheegin bal aan codsigayga aniga ii gaarka ah koowaad aan kaa codsado waxaan isbuuca soo socda u fadhiisan rabaa imtixaankii ugu dambeeyey ee finalka ahaa ee jaamacadda haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo saacido ducada insha allah idinkana waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobanimo codsigayga labaad waa midkan hortaada ka muuqdo waxa uu u dhacayaa sida tan I kindly request waxaan si naxariis leh uga codsanayaa kindly waa si naxariis leh all waaye arag academy viewers dhammaan daawadayaasha waaye arag academy viewers waa daawadayaal waxaan ka codsanayaa marka share this video la wadaag ama u gudbi muuqaalkan to all your contacts dhammaan contactskaada contactis waa dadka asxaabta aad tihiin nambaradooda oo aad nambaro ka hayso u gudbi muuqaalkan an allah allana will reward you wuu ka abaalmarin doonaa insha allah because maxaa yeelay sharing of knowledge faafitaanka aqoontu sharing waa faafitaanka of knowledge ee aqoonta is sadaqatu ljaariya waa sadaqo jaariya ah for you adiga ayay kuu tahay and me anigana waa ii tahay and we will receive waxaana heli doonaa the reward abaalmarinta waana ka heli doonaa for all those dhammaan kuwa who will watch kuwaasoo daawan doono this video muuqaalkan insha allah intaa ayuu ku egyahay cashirkeenna iyo labadii codsi aan idiin soo jeediyey waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga inta laga gaarayo isii faraxsanaw